gudoomiyaha gobolka banaadir ahna ka magaalada muqdisho mudane umar maxamuud maxamed umar filish ayaa maanta xarig ka jiray dhismaha barxadda bias libero ee degmada xamarjab oo ay dowladdu si xamar ku sameysay dib u dhis goobtaas oo loogu talagalay in lagu baakimo gaadiidka xamuulka ah si loo yareeyo saxmadda ballaaran ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda barxadda bias libero ee degmada xamarjab oo ah goob dan guud ah ayaa muddo ku dhow 3 sano helin wax dayactir ah iyadoo dhowaan uu duqa magaalada muqdisho amar ku bixiyey dhismaha goobtani si bulshada loogu khidmeeyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhismahan bias libero iyo goobo kale ay qayb ka yihiin qorshaha maamul gobolka banaadir ee la xiriirta xal u helidda saxmadda xooggan ee ka jira wadooyinka magaalada waxaa maantay aan u joognaa xarig jarka baakinka ama barxad gaadiideedka weyn magaceeda la yidhaahdo bias libero taas oo ah goobaha dowladda hoose ay leedahay ee aan helin dayactirka iyo xanaanaynta ay u baahnaayeen walaalayaal xaruntan la dhisay dacdarro iyo meel qashinka lagu qabo iyo meel dareegeystayaasha ay mataqaanaa ay daroogada ku cabaan bulshadana ku dhibaateeyaan ayay ahaan jirtay waxay burburkii ka dambeeyey isla markaas bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolkan banaadir waxay u qabtay baahi weyn sababtoo ah gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka dadweynaha oo hadda bajaajka u batay haddii magaalada lagu soo wada fasaxo waxay ka imaanaysay sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka uu u sheegay zaxmad badan iyo shilal badan arrintaas iyadoo laga ambaqaadayo dadaal dheerna loo gelayo sidii xal loogu heli lahaa ayaa taliyaha booliska soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka banaadir oo aniga ah iyo wasiirka gaadiidka wuxuu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuuna amar lagu siiyey in wax laga bedelo sida hadda magaaladu ay tahay oo maarayn loo helo shilalka iyo zaxmada magaaladii kala xiray annagoo fulinayna oo amiirtaas ayaan si gaara ugu fadhiisanay dhaqagelinta arrintaas waxaan la kaashanay hay-adihii takhasusiga ku lahaa sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka iyo guddigii gaadiidka gaar ahaan kuwa xamuulka gobolka banaadir oo runtii ayagoo culays badan wada la kulma zaxmad badan iyo ceyiri badan oo mataqaanaa ama bajaaj ha ahaato ama biil ha ahaato ama baabuurta raacada ahaato way isxamili waayeen waxaan dadaal u galnaa marka sidii loo kala maarayn lahaa halkaas waxaa ka soo baxay inay laga maarmaan tahay in la helo baakinno waaweyn oo gaadiidkaas marka ay rarka doonayaan lagu xareeyo waqti munaasabana ay ka baxaan si ay rarka usoo qaadaan isla markaa rarka ay usoo gudbiyaan waqti munaasab barxaddan hadda aan joogno xarig jarkeeda iyo mid kale oo iyadana dhismaheedu gabagaba uu nagu yahay oo mar dhow aan xarig jari doono iyo barxado kale oo noo qorshaysan ayaan ugu talagalnay in lagu maareeyo culaysyadaas magaaladu ay wajahayso waxaan rajaynayaa marka ama kuwaan hadda aan dhisnay ama kuwa aan dhisi doono marka aan dhammaystirno ku guulaysano in laga bogsan doono ciriirigii iyo mushaakilaadkii ay shacabka gobolka banaadir kala kulmi jireen waddooyinka runtii caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dowladdu lahayd
inaan gacanta dawladda ku soo celino oo aan dib u dhis ku sameyno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato, ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumeenti been abuur u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato, waxay adeegsadaan marka barbagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. marxalad siyaasadeed oo kala guur ah barbagaankii hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyajab ku ah dib u dhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. haddii arrintaasi ay jirto oo barbagaan iyo siyaasad imeel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni boqolkiiba boqol ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. halkan waxay ka mid ahayd meelaha barbagaanka ba'an laga fidiyey. maantay xarijarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono, goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaara ku muujin doonaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteedina lagu hayo, annagana waajibkii nooga aadanaa aan ka gudin. waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa ceelgaab, kala qaybisa xamar jajab iyo xamar weyne oo ka soo bilaabata jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. qayb weyn ayaan hore usoo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gabagabow naga yahay, taasina waa qayb dib u dhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhowritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin doolar ay ku bacdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. waxaan ka codsanaynaa bulshada gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas inay nala gartaan, nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha, si aan u helno waddo nadiif ah, magaalo nadiif ah, magaalo amni ah, magaalo aan zaxmo lahayn, magaalo shilkeedu uu emar yahay ama uu aad u yaryahay. ma rabo inaan warkeedu ku dheereeyo, intaas ayaan rabaa inaan iraahdo. hay-adihii nagala qayb qaatay oo uu ku ka yahay guddiga gaadiidka gobolka Banaadir, gaadiidka xamuulkaha gaar ahaan, iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha ilaalinta nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah ayaan uga mahadcelinayaa iyo maamulka degmada xamar jajab oo runtii u dhabar adeegay dhaqangelinta hawsha. intaan kuma eka sida aan sheegay goobo kalan dhisi doonaa, taasoo dhammaantood haddii aan dhisno aan rajaynayno inay maarayn doonto caqabaadka jira. waayahay waa furaha xaruntan loogu talagalay gaadiidka xamuulka ah ee dowladda hoose ay leedahay, macnaha gaadiidka dadweynaha leh xaruntana dowladda hoosaa leh. waxaan ku wareejinayaa agaasimaha gaadiidka ganacsiga gobolka Banaadir,
مدن عبد المعدين أو أه أجاسمها كم إذا أجاسمها هو فاع وين قبل كبنادر عبد الرحمن لجدول فراع جدول جدي جاريت كرواكن أدين كان اللي دكوجي هاي دولة دو دكولا حساب تم دون تاو بالله توفيق سلام عليكم.